السلام عليكم. رمضان كريم. مدن مدحين وكسلام يا وحيتها هاي فرصة إيتها يدي رجلين إن أنا وحن جوا قبت إمرجنسية بكان هذا بين إيمان لنا إيمان تنتفع ورس خطير توي شقيا إن كهرنا وحكم ده هاتيم كاستال مرتين كشقينا يا مركي أرنتن كوفيد العدنا إن وحن كم النقضي إن كوفيد ريسبونس تيم إن حالها إسبيتالا ده أمبلاسيا ده أودرنا وين لسه حريران بكان هذا إنه كنا as emergency ahaan aan u qaabilna meesha ku monitor gareyna qaarkii u baahan ICU ICU u gudbina een qaarkii kala tan waxa u gudbina inpatient Ramadaan Kariim mudana madaxweyne waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelineynaa dhiirigelinta waan oo aad ino sameeyneysid xilligan adag magacaygu waa Dr. Ahmed Maxamed Bashir waxaan joogaa qaybta oo inpatient ka ama bukaanada jiifa oo qaybtan guud ahaan waxa jiifta maanta aan kula hadlayo 24 bukaan toban todoba kamid ah waxay leeyihiin comorbidity wax loo yaqaan ama xanuun kale ay la joogan oo macneedu yahay 77 bukaanada jiifa waxay qabaan cudurro kale waxa ahaadaan cudurrada sambabada hore ugu dhaca sida neefto kale ama cudurrada dhiigkarka ama sokorta waxaana Ilaahay mahadiisa in maanta isbitaalka Martini oo ay dawladdu gacanta ku hayso oo intaas oo bukaan ah siinayo dawooyin free ah iyo care free ah iyo oxygen ay u baahan yihiin ICU da hadaan wax yar ka taabto mashiinno nagu filan waa haysana hadeer capacity ayda loo fiirinayo ICU da capacity ayda iyo mashiinada waxaan noo jooga nin biomedical engineering ah oo maalmahan aan ka shaqeynayo arintaas waxa kale oo joogo dhaqaatiirtii anesthesia ee isbitaalka Digfeer ka shaqeynaysey dhamaantood marka waxa waaye hadii habeen waxay u heelan yihiin inay marka ICU da bukaanada baahidoodana inay xaqab tiraan sida saxda ah ee marka ICU da uu shaqeeyana in mar walba la ilaaliyo waxa kale oo jira nurses meesha ka shaqeeya oo bukaanada maadaama ay yihiin bukaano aanan socon karin oo har iyo habeen baahiyaha gaarka ah ee qofka uu leeyahay mar walba u taagan inay xaliyaan ICU da hadda waxaan dhigi karnaa si fiican ayay u shaqeynaysa bismillaahir rahmaanir rahiim mar kale waa in salaami kulligiin dhakhaatiirta halkan qadka ku jira waa idin mahadcelinayaa runtii sida halyeynimada leh daacadnimada ay ku jirto aad ugu soo jeedaan habeen iyo maalin sidii aad dadkiina u taakulayn lahaydeen aqoontiina aad uga faa'iideyn lahaydeen gacan u siin lahaydeen cudurkan dilaaga ah oo safmareenka ah in aan la dagaalno oo aan hakinno dhibkiisa aan hakinno weliba dee dhibka aan ku jirno dhinac walbaba iyo xaaladda uu nala soo beegtay oo diyaar garow la'aanta ah maxaa yeelay wadamadii waaweyna Ilaahay baa awood leh awoodda lahaa dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba iyo qoomba yaa la tacaali la marka inaad idinku u barartaan oo u soo jeedaan oo reerkiina iyo qoysaskiina iyo bulshadiiba aad ka go'doontaan si aad sacrifice ugu sameysaan shacabkiina iyo dadkiina bukaanka ah ee Soomaaliyeed oo tabaaleysan horti Ilaahay ajir hadii ka siiyo runtiina waxa haysaan wax u dhigma ciidamada habeenkii ufaysada ku jira oo cadawga runtii hororka ah ummada Soomaaliyeed muddo dheer dibka ku hayay hor fadhiya oo kanaacada iyo roobka iyo qoraxda oo hor fadhiya oo si ay ummadooda ay u difaacaan cadawgaas ay uga difaacaan marka idinkuna runtii front line-kaad ku jirtaan inuusan cudurkan ummadeena uusan halkeenin cidii idin timaada oo isbitaalka timaada aad siisaan kaalmadii iyo wixii aad u qaban kartaan oo daawo ah iyo tusaale iyo talaba runtii aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa waa ku ammaanantihiin waa idinku hambalyeynayaa maxaa yeelay riskigeeda leedahay saa sheegteen waa cudur aan la garanaynin inaad u bawac dhigtaan oo aad idinku noqotaan aad noqotaan front line-kii aad ku jirtaan runtii aad iyo aad baad waxaad u qaadateen riski iyo sacrifice marka annagoo dhan waxaan noo tihiin haliyeeyo
أنت قفاد بتبادسين أنت قفوا إذن إمانيسا أو بتبادس ذكرت لها واحد بادية وقعنتي نسوق ليسا سيوهلان كالما يوهلان أما عافما يوهلان رنتي كالسوني داسي وكالسوني آدياد وبالارن وين أنا أنا وحان إريد دادك إنتاسي كجرة أو سيدا عبد الرساق شاقي بنان كانو صبحين وكارنتيلك أيغا نفسه كجرة يوان حنو سنين أو ريرو هدان أركينين إنا لقيب صدوه أو آنو هنبالي ييو يعني رنتي وحان كوقاتي مانتا إنا إذن لوو داقو أن إذن لقيب صدوه رنتي وكما تنتهين وحقارا أمدين أقواتين أبالنا وايد كهينا كل مدى صومالي أبالنا وايد كهيسا أنا أبال وايد كهينا وحقور ماي وطاريخ حنون كاني نب كان والدافي ولا يقود بي وقتي أهتبا ولا يقود بي بركة إنت قف وكسو قيب قادتا ونفت وضع أهرتا ووقتي وضع أهرة رنتي وكدوانا أنا يعني داتك كالي محايا لي وحايا كجرتان بدبادة داتكينا كجرتان شقادا حيسان وشقا عبادة ومدينا شعبكين ووهيسان يدلكين كوا مهتنتهين مالو وناكسن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.